kulanti wacana wanaagsan daawada dhegeystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii raadraaca aad kala socoteen bej kutubka caasimada janaal waxaa idiin soo jeedinaynaa go'aah war dhanaa ma taariikhuna waxa ku beegan tahay 22/01/2020 qodobada ku maqli doontaan waxaa ka mid ah degdegga xildhibaanadii ugu badnaa ee ka carooday xisbiga sheekh shariif ee himilo qaran oo ku biiray lana heshiiyey madaxweyne farmaajo sidoo kale intuu barnaamijkeenna raadraaca socdo waxaad ku maqli doontaan guddiga hantidhowrka guud ee qaranka soomaaliland oo loo qabta tababarka nidaamka baarista caalamiga qodobadaasi qodobo kale xisaalaad ku maqli doontaan soo barnaamijkeenna raadraaca iminkana ku soo dhawaada sida faahfaahsan guddiga hantidhowrka guud ee qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ayaa loo qabtay tababarka nidaamka baarista caalamiga ah waa tan warbixin ku saabsan hantidhowraha guud ee qaranka soomaaliland mudane axmed yuusuf diriro ay weheliyaan ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka soomaaliland xubno ka socday guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada soomaaliland madaxa xafiiska b f m ka iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxa ay tababar u fureen shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka soomaaliland iyo shaqaalaha xafiiska xisaabaadka qaranka iyo mas-uuliyiin ka socotay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada soomaaliland tababarkan oo ahaa mid kor loogu qaadaya shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud iyo xisaabaadka oo lagu tababarayo nidaamka baadhisaha casriga ee waafaqsan xeerarka caalamiga iyo hab maamulka xisaabaadka maaliyadda ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay hantidhowraha guud ee qaranka soomaaliland axmed yuusuf dirir kulana dardaarmay dhammaanba howlwadeennada ka kala socday xafiisyada hantidhowrka iyo xisaabaadka inay sida ugu habboon u qaataan muddada uu socdo tababarkan iyo islamarkaana ay adkeeyaan wakhtiga waxaana uu sheegay in ka faa'iidaysiga tababarkan ay horsoodi noqon doon nidaamka baadhisaha casriga ee waafaqsan shuruucda caalamiga wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay u horeyso madaxdan garabkayga fadhida iyo saxaafadaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan filayaa waa tareerinkeennii saddexaad intaynu ku jirnay qorsheheenna duba habeynta xafiiska hantidhowrka laba hore aynu soo qaadanay ibsaskii iyo faraskii waynu soo qaadanay maantana waa meelo ka mida meelihii aynu u soconay ee intaa loo soo qaadanayay waxaa la ydiin soo xulayna waxa weeyaan inaynu tareerinka ka faa'iidaysanno kana faa'iidayno labada israacinno markaa inaynu nafteennana uga faa'iidayno kana faa'iidayno oo qaranka iyo ummadda aynu xilka iyo waajibaadka shaqo u hayno aynu uga faa'iidayno oo waxtarkiisu uu ka muuqdo shaqadeenna ujeeddadaynu leenahay waxa weeyaan inaynu horu soconno oo waxtar inaga muuqdo oo wax lagu tanaado aynu soo saarno mustaqbalka markaas waxa weyaan intiina wax loo soo xulay waxay u badan tihiin dhallinyaro marka laga reebo shakhsiyaad iyo labiyo saddex mooyaane waxaa laga yaabaa afartanka sannee soo socda ama soddonka sannee soo socda inaydu ka faa'iideyn kartaan waxa aan maanta barataan runtii waxaan isleeyahay haddii aynu ka faa'iideyno waxa aynu baranno oo si aynu u baranno ee laynoogu tareeringareeyo aynu niyadsami iyo daacadnimo uga shaqaysiinno inay wax badan tari doonto mustaqbal fiicanna inoo horseedi doonto sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay maadaama aynu tareerinkan gelinay waqti badan iyo maal badan iyo maskax badan iyo dadaal badan inaynu ka faa'iideyno oo aynu waxtarkiisa iyo midhihiisa laynaga arko waxaan rajaynayaa in qaranka oo dhan baa ina sugaya shaqaa laynaga sugayaa waxaynu u jeednaana waa inaynu dadka dhisno marka dadka la dhisaabay shaqaduna dhismaysaa haddii aynaan hayn tuulkii ama dadkii shaqaynayay ee shaqo wanaagsan soo saarayay lama helaayo in natiijo fiican la helo in waxa laynaga filaayo ee qaranka iyo ummaduba inaga filayso inaynu soo saarno sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska b f m ka casan faarax maxamed oo ka sheekeeyey faa'iidada tababarkan u yeelan doono shaqaalaha kala duwan ee hantidhowrka xisaabaadka warbixina xisaabaadka tababarkan wuxuu daadan yahay maanta aynu u fadhinaa halbeegyada caalamiga ah ee lagu baaro warbixinaha xisaabaadka xafiiska hantidhowrka guud halka aynu u soconaa waxa weeye inuu dabaqo oo uu kombalaygareeyo ama uu waafaqo halbeegyada caalamiga ah ee looga baahan yahay xafiis hantidhowr guud inuu dabaqo ama yeesho taasoo inoo saamaxaysa dhogtoole inaynu xubinnimo ka noqono ururada caalamiga ah hantidhowrayaasha caalamiga ah saraakiishiidan oo ah saraakiishii labadii tababar ee horena soo qaatay muhiimadda aada leedihin waxa weeye ama halka aynu doonanaa inaynu diyaarino dadkii ama shakhsiyaadkii xafiisyadaha ka midka ahaa ee dabaqi lahaa ama ku dhaqmi lahaa
طابكاسي اما هالبيجاسي وافق لها مشروع عنده محاولين تمام الخمارية ده ندام وان دونين انه ميل هيسي انه يهين انه ميل وقلونه وحميه ما ان اينو دياغنا دادكيسي اما اسبدل كاسي دادكي هنال لها دادكي هنال لها وان انتي نحل كنفردي ده وقف كاستامك وطابك اسقاوه ووسكو طيوين وحفيس كيسا اما حفيس كيرا اما شقيري ساما شقيري ده وخطبقه حلبان سعيد محمد علمي وكسعدي قدد إلى الانتا يدب قلقا انتدى قرن كي يقولها وكيلد السومالي لان ويقنا قيبكا ها التوبركني اياك ورمي فايدة قرن كي السومالي لان وقجرتا توبركي كورو قادستا اقوانتا حفيسي دا كالدوان حسابات كي يهانتدورك قرن كي السومالي لان ويوضا تشقين توسي كدا حيس قدد إلى الانتا يدب قلقا انتدى قرن كي يقولها وكيلد السومالي لان سيدك دي قوبا هول قلي كرتو وحيو marka silsilad isku xiran bay ka wacay ila idinka hanti dhowraha ila golaha wakiilada dhamaan waxay ku xiran tahay in aqooni meesha taalo in reports kala sameeyay aqoon lagu sameeyo that's why aan maanta aniguna halkan uga soo qayb galay aan idin hor taaganahay marar badan baanu intii dambe malaha labadii sanadood ee ugu dambeeyay reports ku way yareen damaysidii hore reports kala keenay golaha wakiilada laakiin intii hore wadagtiisa isugu margan jireen golaha wakiilada iyo xukuumadu baysna waxa uu ahaa qaabka loo soo dhiso qaabka baarista loo soo dhiso qaabkii baarista loo soo dhisay wuxuu ku xiran yahay idinkoo wax la idin baro guddi ahaan wiilka soo socda waxaanu bilaabaynaa dabagalkii حساب حلكي لواكون يسجد يطول هانتي دورهانا أنا جو قم هذه علنية وحنوش يجي أنو نكيه شيني هذه ترى لو حياة سامي تري حساب حلك حساب حلك السنة دول بقى وحياة هاي بيش الحاد حساب حلك السنة كيف هو بيش الحاد أي سنة كحية إنه يمضوا وذكتين لوين بنسيد نكي 2017 marka hadda wuxuu naga balan qaaday waan kan soo horfadhiya bishan juun ee sanadkan xisaab xilkii 2019 inuu noqon doono soo xiru la sameeyay jirna waxaan ku dadaalaynaa in sessionka soo socda ee golaha wakiilada inaan soo hordhigno xisaab 2018 oo u dhaafo golaha wakiilada sessionka soo socda markuu noo keeno juun ee sanadkan حساب حلكي 2019 سنفحل في شيء ناسي سنت كم إنه سيد إنه مركان كتبوا قلنا إيجستي سي فلنغين تي سي بحسولا تا وطلعوا موشي ليسا تاكلية ماها قابك حسابات كم يمكن لو يسمي حفيز كي حسابها قوسي لو هبي حسابات كيسي لما وحي موشي ليسا هفنان تقصوا كرداي نظام كي ما ملك labadii sanadood ee ugu dambeeyay taa waxaan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi marka wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska hanti dhowrka iyo xafiiska BFM ka oo isaguna shaqo badan ka qabtay inuu ka taageero mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahadcelinaynaa isku soo duuduubo tababaradana kor loogu qaadayo shaqaalaha kala duwan ee xafiisada xisaabaadka iyo hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliland ayaa ah kuwa lagu tayeynayo aqoonta baariseed iyo heerarka kala duwan ee culuunta baarisaha hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliland waa hagaag daawada dhigista welin waxaan ku jirnaa qaybii hore barnaamijkeena raad raac cilmi kan qodobka xiga waxa uu noqonayaa xilibaano ka tirsan xisbiga himila qaran ee uu hoggaamiyo Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa si hoose u leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo sida ay la xog ogaalaha inoo sheegeen xilibaanada la heshiiyey waxayna farmaajo ayaa ka carooday talaabo aanay ku qancin oo ku dhaqaaqay hoggaamiyaha xisbiga himila qaran Sheikh Sharif Sheikh Ahmed sida aan xogta ku helnay xilibanadan oo aan helin tiradooda inta ay la egtahay ayaa kasoo dhex muuqan doona xisbiga weyn ee madaxda dawladda federaalka laga sugo kaas oo horay loo shaaciyay in lagu dhawaaqayo qaar ka mid ah xilibanada kasoo goostay xisbiga himila qaran iyo hoggaanka xisbigaas ayaa isku qabtay geedi socodka dhismaha maamulka galmudug kaasoo xilibanada qaar u cuntami waayay qaabka ay u wajahayaan xisbiga mucaaradka dhawaan ay
اهد مركي هوغانكا حسبيغا هيميلا قران اي خيلكي حوغهينيمو حسبيغاس كا قادين خيلوان عبد الحكيم معلن احمد كاس او كو هوريميد ور كاسو بخاي حسبيغا هيميلا قران او كو ادن عيدمو ايتوبيا نا او غاري مغاد دوسمريب وات هدا ولغستيال غودان عن سنوك برامج كلا درا عاد كلا صوتين بيج كوتوب كا عاصمه جنا فضلان هديا بيج كو عسني سبسكرايب نصار صور بحنا دم باولس عطار ما سنين.